maamulka degmada garbahaari ee gobolka gedo ayaa shaaciyay garoonka degmadaasi aysan kasoo degi karin shakhsiyaadda axmed madobe ku matalaya doorashooyinka lagu boday inay ka dhacaan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya kusimaha gudoomiyaha degmada garbahaari gobolkaasi gedo ayaa baaq u diray madaxda qaranka oo uu ugu horreeyay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya iyo wasiirka koowaad ee qaranka oo dhowaan tegay degmada waxaana uu sheegay in degmada aysan u ogoleen inay kasoo degaan musharixiin ka socda axmed madoobe dhinaca kale gudoomiyihii ku-xigeenka labaad ee degmada garbahaari ayaa shacabka gobolka iyo kan degmada ugu baaqay inay ka shaqeeyaan ammaanka taasaan kaga gudbayaa waxaan rabaa arrimaha doorashooyinka inaan ka hadlo waxaan rabaa dowladda federaalkan inaan u sheego shacabka jubbaland aan u sheego meeshaan ruuxa imaan kara oo keliya waa heshiiskii dowladda ay maaragtay 17-kii Sebtembar lagu heshiiyey nidaamyadii loogu talagalay doorashooyinka inay maaragtay fuliyaan oo gudeedi dowladda ay soo dhistay oo lagu heshiiyey in baa imaan karo ma imaan karo qof xil u haya axmed oo nidaam axmed ku magacaaban ma imaan karo meeshaan hadduu imaadana mas-uuliyadda ka timaado ra-iisul wasaaraha qaadahayo waxaan rabaa marka inaan idinkugu bishaareeyo haddaan nahay shacabka gobolka gedo axmed waqtigiisii wuu dhammaaday horena wuu dhammaaday maanta wixii ka dambeeya waxaan nahay madaxweynaha gobolka jubbaland waa axmed buulegreed oo maarata bara saarka gobolka isagoon baan la xiriireynaa ra-iisul wasaaraha iyo beesha caalamkana waxaan u sheegaynaa annagu madaxweynaan leenahay haddaan nahay gobolka gedo axmedna madaxweynaha waxa weeye jubbada hoose jubbaland loo dhan yahay baan kaga sheega dhiganay intay jubbaland loo dhan yahay laga helayo qof walba waa in lagu tixgeliyaa nidaamka uu markaas u haysto waxaan rabnaa marka inna lagu tixgeliyo madaxweynaha naga iyo nidaamka aan haysano iyo door sidaan u diyaar garowna ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa inuu nagu tixgeliyo zakariya cusmaan cabdi zeki soomaali warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya